qodobada daawad ad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyada waxaa ugu waaweyn arrimaha etoobiya ay kala hadashay puntland iyo soomaaliya oo haatan uu ka bilowday dhaqdhaqaaq qarka u saaran isla markaana u muuqata in siyaasadeedii arrimaha dabadu ay duntay kadib markii ay dowlada etoobiaa oojisaysidoo kal ay dowlada soomali wiiday wadajirkii hadaa degdeg loo badbaadixalawa inaydhamaan a kusoo fatee soomlikataadwaawey kenyao markale hsiiskii kaga baxdaysoomalia kuna dhawaaqday in ka noqotayarin hor madaene xasan sheeh maxamud ga baanaaday kadibmark shurudlan isaguna qaadkeed kusoo eli safaradulka e sacuudiga iyo dubay e halka sa aadan mujisad dhanka gaadiidysocdaadunida lagu dhawaaqay o horumarka waddamada qaarkood eey ku tallaabsawaxaad kaloo maqli doontaan dobashanaqiimaha le mareaykanka oo afar iyo toban sanadood kadib ku dhawaaqay inuu toos ula xidhiidhay iiraan si ugu caddeeyo inaysan kulahayn weerarkii saraakiishooda lagu gumaaday waxaad kalo maqli doontaan franciiska oo la sheegay inuu boqolaal askari bishan gudaheeda gelinayay dagaalka ukraine iyo xaalada oo maalin kasta isku bedeli kartadaga sadeaaadunyada iyadoo dowlada rusia ay warawareynteedi ooghe ugu dameey e daabaceen udiyaargarooga iyo isku birtimasho ub mulia in lasla dhico dhalinyarada talada sinagaal qabsatay iyo sida dhigooda soomaalidu ay ugu dayan karaan ayadna warbixingaaayak ha nidaamka talaafiv iyo netanyahu o godkoodii بيو كوسو غلين يا مغلي دونتان قضب داسي كوكلا واد مغلي دونتان وركو على دين عدل نسيادة وافر تي بشي دبعان افراد ولا باتن لباتن يا افر dhamaan wada afar maanta haddii badne sidoo kale daaena qiimahle naxarista nabadgelyaba korksahyala subanheni halaladabagoosta khayraadka aan ku bilaba samakan ugu horeysiiye ee bulshada soomaaliyeed ayaa si weyn waxaa u qabsadayshirkadda amal group iyo adeegyada loo bugay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegya waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka ka faa-iideyso adeegyada amal group muuqaal kooban oo ay soo duubtay gabadh yar oo soomaali ah oo kusugan magaalada garowe ee puntland ama deeganada puntland aca gabadhaasi ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ku aadaneed dhinaca kolka ay noqoto waxyaalaha siyaasadae dalka soomaaliya ka taagan waxaana gabadhan yar ay gebihamba muuqaalkeedii isbedelay kadib markii ay ku adkeysatay inay keliya ka hadasho wax loo arki karayy wixii la weydiiyey wax ka duwan deqa muuse waxa ay sheegtay in gebi ahaanba waxa kaliya la weydii karaa ay tahay samtel oo u ahayd markaas iibiyaha sim cardka ama lafta taasoo ay markaas ku celcelisay in la weydiiyo bahgobadha wareysanaysay ayaa doonaysa inay wax ka tiraahdo deeqa yar oo ay ka hadasho qadiyada dastuurka dalka soomaaliya lagu bedelay waxaatiri aniga hay weydiinin siyaasad iyo qabiil ee waxaad weydiisaasamtel أيضاً وصلوا كلنا وريه اللي جمع قليلي أما مريها اللي جمع قليلي لفت إذا أيضاً كوع علينا أنا وصمت لكم ويدين أيضاً وحلا ذا صمت لي ويدي كارك وبلاش خط ك إنترنت كنا وحولي أو فورتي وحنا تاسي أد وصلوا وداعي دلني يراد الصوماليات أيضاً أو إبراهيم بلشدة سيدا تويتر كا iyo sidoo kale barta facebookka tik takka iyo meelwalba ay qabsatay hadalkan ayaa markii dambe waxa uu keenay in shirkada dahabshiid ay si deg deg a arrintaasi uga jawaab celiso isla markaan waxaa la sheegay in madaxa guud ee shirkadda cabdirashiid maxamed ducaale uu xiriir toosa la sameeyey deeqayar islamarkaana uu la hadlay waxaana la siiyey shaqa rasmi ah waaa sidoo kale lagu wareejiyay gaadi dhaqaale iyo hadiyad iyo waliba bilad tan ayaan dhalinyaradihadana markale kasii farisay iyadoo la arkay heerka dadka soomaaliyeed iyo gabi ahabawaa layii sida ay ugu hamoon qabaan in ay arkaan dhalinyara soomaaliyeed oo shaqeysan inta badana shaqadooda ka hormarinayaiyo dantooda iyo horumarka shirkad ushaqeeyan tan markaas cadifad lohoosgeliarywiarma siyaaada ee wadanka ee jid iyo jahdiidka sidoo kalna dad badan ayaa ku ammaanay shirkadda dahabshiil sida deg dega ay uga jawaabtay arinta iyo weliba iyadoo la arkaya iyadoo madaxadii dahabshiil oo dhan ay safan yihiin oo ay si weyn usoo dhaweynayaan gabadha yar oo markaasi iyaanaay muujiyeen inay usoo gurmadeen si xogan oga qeyb aateen saf dheerna ay usoo galeen taaso iyadna lagu tilmaamay mid kale oo cagtasaartay ina shirkadadeenootiaaintabadan shirkada ayaa horay loogu naanysjirairkaadawamatadain aritaasaiijisatintabadanna shirkadaa ayaa iska indhatira waxa loo yaqaan markaas halabuurka iyo talantga dhallinyarada soomaaliyedtanise

madaxa hay-adda loo yaqaano hay-adda dhinaca xiriirka maraykanka iyo dalka maraykanka ayaa waxay sheegeen in ay og yihiin xogaha ku saabsan in waalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay soo badanaysay caaradaad aada ka xoogan maalintii daraad andhaho ee ahayd maalintii saalisad ahaydna warqad loo diray aqalka cad ayaa la gaadsiiyey in la diiday afur uu sameeyey madaxweynaha dalka maraykanku ay sheegeen muslimiintu inaysan ka qayb geli karin maadaama uusan ogolayn hanaankaasi iyadoo uu is casilay agaasimihii hayada nabad sugidta qaranka mahad salaad maxamed ayaa dad badani waxa ay saacadihii u dameeyey oo dhan ka hadlayeen dhibaatooyinka aad ku waaweyn ee hay-ada la gaadhsiiyey tan iyo intii uu ku dhawaaqay inuu iscasilay wararka ayaa waxay sheegayaan in iscasilaadan ay katimid kadib markii la sheegay in dhibaatooyin aada u xooggan oo waaweyne ay soo gaarheen samcadii iyo sawricii hay-ada a ku jirto ayaa layidhi in asdhex gal ay kooxda

soomaalidu qofka ariga celi waaya ee ariga maarta kufashilma inuu raaco iy geela u diran ariga iyo geel daba ad garansa awooda badano hawsha badnaa kara trabeelka wararka wala dhinaca dhuasashan qiimaha badan ee kooxda xodiyiinta ayaa la sheegay in awoodoodii dhinaca hubka

eayo markaasi dalka maraykanku taliyaa ciidanka cirka ee saldhiga dheedalkamarn elt genral alexs gnekowich ayaa waxa uu sheegay in ay dowlada dalka maraykanku ku guuleysatay ina hoosu dhigto kartida aylahayd kooxda marka ay timaado ina isticmaasho hub aad culusmkgantowardig norweyna aqalka baarlamaanka ayaa shalay galab lagu kala yaacay kadib markii la sheegay in laga helay ama lagu sheegay in agagaarka xarunta baarlamaanka ay taalo bam إنك أستوعب عن وحبا ما لجهرين آجا سيخدنا وحالش غين لم يأمانكوا أي حدين ahanisla markan a isku gadaameen sida ay wararku sheegayaan aqalka baarlamaanka loo yaqaano stortin aya wararku waay sheegayaan inuu muddo <muchos> xidhnaa sidoo kalena baarlamaanka halkaasi lagu xayiray gorsry ayaa wargeyska layiraahdo v g ee dalka norway kasoo baxa waxauu sheegay inay taliyaha qeybta booliiska aagaasi gabriel langfield uu sheegay inay gebi ahaanba asiladeerto arag wax khatara laakiinse meesha uu ka dhacay buuq aada uweyn haseyeeshe madaxa dhismaha the stonpi ee baramaankaalmni ago waxasheegay

iyo waxyaalo isugu jira dhinaca kismaayo ay xiatay kolkaasoo heshiiskii labada dal ee la isbediroorsiiyey ay ku dhacday inkasto dowlada soomalia madaxweyne xasan sheeh maxamuud ay bishii july sanadkii abaanabaatan iyo lababa degdeg ufurtay a ayaad ga qaaday keya adanataaswaa dhalisay oo dadjisay aylyigaba in kenya criget faaidysto iyadoo sidoo kale diyaaradeeda kenyan arways ay laba dhigto falaydo iyo dulimaao magaalada muqdisha xarunta wadanka waxaa kaaga sii daran in ay haatan kenya ay ku yirsatay somalia amarkaan ay sheegtay inaysan waxba ka qaba karin arintaas kagana baday riaas kenya waay sheegtay inay walaac ka muujinayso saameynta amni ee ka dhalan karta howlgallada nabad ilaalinta midooda eurub ee soomaaliya oo haatan gabaabsi ah markay halka ka baxaan loo maleynay e yirah in meesha lagu kala tegayo wa sida uu sheegayo xogayaa arimaha gudaha rymond molo ayaa wareysi uu siiyey te nation africa wargeskusheegay in qiimeynta baahida loo qabo in la sugo ammaanka dalka ee dhamaan goobaha laga soo galo iyo kuwa laga baxo aytahay tan iyaga uga muhiimsan in soomaalia xuduud loo furo dcr molo ayaa kusoo beegmaya hadalkiisa sagaal bilood kadib markii wasiirka arimaha gudaha ee dalka kenya kindinki iyo wasiirka amniga soomaalia maxamed axmed sheekh cali ay ku dhawaaqeen ndib loo furayo xuduuda wadahadalo iyo wadatashi dowlada soomaliya ay goor sii horeysay iyadu si shurudla-aan ay ku ogolaatay nqaadka iyo jaadkai mudandooryaha loola jiray kenya lasoo qlquliyo sidoo kalena kenya ay alaabo kale soo dirto qaybta labaad ee wararka oo caalan hinac daosheeaqiimaa badan